xildhibaan cabdirashiid maxamed yuusuf oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada berbera oo kulan saxaafadeed ku qabtay maanta magaalada berbera ayaa waxa uu ka hadlay horumarka ay xukuumadihii kala dandambeeyey ee kulmiyey ka geysteen gobolka saaxil. sidoo kalena waxa uu xildhibaanku ka difaacay eedo ay u jeediyeen xubno ka mid a siyaasiyiinta gobolka saaxil ka soo jeeda oo uu sheegay inay xilal hore uga soo qabteen xukuumaddii hore ee siilaanyo. eedahaasi oo xildhibaanku uu ku tilmaamay inaanay waxba ka jirin. waxaan doonayaa inaan ka hadlo magaaladeenna berbera iyo gobolkan saaxil horumarka ka jira ee dhammaan ummaddii ilaahay abuuray madow iyo caddaanba ay ma jiranayaan. haddii aan ka hadlo for example aan qodobeeyo dowladda hoose ee berbera oo kale ama golaha deegaanka degmada iyo tuulooyinka gobolka saaxil, dhammaan horumarka arrimaha bulshadu uu gaadhay shaqaalaha dowladda hoose waxaan ugu nimid 700 qof golaha deegaanka markii xilka la wareegay 2012 aakhirkiisii, haddana waxaa ka shaqeeya 2000 qof in ku dhow. mushahar kordhin baa 4 goor loo sameeyey shaqaalaha dowladda hoose. bilicda magaalada iyo wadooyinka dhammaanteen waynu ka markhaati furaynaa. islaamaha miyiga jooga ayaa ka markhaati kacaya horumarka berbera, ammaanta maayarka berbera iyo golihiisa deegaanka. nabadgelyada dowladda hoose waxyaabaha ay qabatay aan la qarin karin waxaa ka mid ah nabadgelyada inta ay ka qabatay iyo ciidamada kala duwan dowladda hoose ka qabatay oo dalka ka jirta ma jirto. maalintii dhowaad waxaa markhaati ka haydeen 4 gaari oo halkan lagu wareejinayay wasiirka arrimaha gudaha, qaar ka horreeyayna way jireen. intaa haddii aan ku dhaafo dowladda hoose shaqo abuurka magaalada, dalkan 5 mashruuc oo waaweyn oo Soomaaliland ka socda, 5 berbera ka socdaan iyo gobolka saaxil. hay-addan DP World ee Imaaraatiga dekedda maamusha shaqaalaha waxyaabaha nolosha bulshada taabanayeen doonayna inaan ka hadalo shaqaalaha. qofkii shaqaalaha ahaa qaadan jiray for example 1 million oo Soomaaliland shilin oo u dhiganta 100 dollar, maanta 20 million buu qaataa iyo dhowr iyo 10 million. shaqaalaha uu shaqo tagaa ilaa 100 shaqaalaha ayay DP World kordhisay muddadii ay dekedda maamulaysay oo u badan reer saaxil, qaar mushahar qaata iyo qaar internshipa oo u tababar u socdaba. shafa alnahda waa shirkaddan dhisaysa dekedda cusub ee 400 mitira, 130 shaqaala oo reer Soomaaliland baa u shaqeeya. waa shaqo abuur ajnabiga ka badan, waayo xirfadii inagu dekedaha lagu dhisayay ma lihin inagu. 130 shaqaalaha baa halkaa jooga. airportkii ugu weynaa Soomaaliland ama Afrika kuwa ugu waaweyn ka mid ahaa berbera laga dhisay, waddadii berbera corridor ee berbera wajahle gobolkan saaxil bay ka bilaabantaa oo waa tan socotaa. shirkadda Singapore Silk Road Energy shaqaalaheedii ugu horreeyey shalay bay soo gaadheen magaalada, tiro badan oo shaqaalaha baana iman doonta. for example markaynu ka hadlayno waxyaabaha nolosha bulshada taabanaya waxaa ka mid a biyaha magaalada berbera 2 sanadood ee ugu dambeeyey 1,800,000 dollar ayaa la geliyey oo biyo ballaarinta lagu sameynayo. 8 ceelo waa laga qoday berberi muddo 2-3 sano ka hore biyo la-aan bay ka cabanaysay, laakiin maanta ka caban mayso. laydhka haddii aynu ka hadalno, laydhku halka kilowatt Soomaaliland berberi ugu jaban yahay, berbera ayuu ugu jaban yahay 0.39 weye kilowattku. 10 sano ka hor ama 9 sanadood ka hor markii xukuumaddii kulmiyey axmed siilaaye ay waddanka ku guuleysatay taladiisa 0.9 buu layrku ahaa. in la kala saaro maaha, rag baan arkayay maalindhood mucaarid ahoo ka hadlayay dowladdayadii hore iyo dowladdan. dowladdani waa kulmiye, dowladdii horena kulmiye ahay, wax isbedelay ma jiraan. iyagunbaa kuraasida waayey oo madaxweyne kasta marka uu yimaado staylka ama qaabka uu dadka selectionka ku sameynayo uu ku xulanayo hawl isaga u taalo weeyaan. haddii ay la shaqeynayaan madaxweynihii hore, dee madaxweynahana rag kalun baa la shaqeynaya. wax isbedelay oo halkaa labada dowladood lagu kala saaraa ma jiro. kulmiye waa kulmiye. maxay daaran tahay qaylada mas-uuliyiintii hore ee gobolka saaxil ee maalmahan TV-yada ku jirtay? waxay daaran tahay maansadii dallaalimo Abwaan Hadraawi wuxuu yidhi waxaa la isku dilayaa in xumaa la doorshiyo xil daryeelidiisiyo dad u hiilin maahee geeyada dekaanka
أن دول بوحشو أو أن دول بوحشو دل أسد كل كيغو تات كأن كل رافع يجسود دقوية وحيلقى لنا يعني هل كان واحد يدك عضينا يعني إن أنا أهين دن بلشده غير بربرة يدن بلشده غير ساحل يجون بكراسي دواعي نو ولا بمركي وحيل كهية وحي وقبطي يا وحي وحميينا تاريخ ده خصي دانتا وحن دون يا إن بالرجاء تي في هذا كهاد ليا عضو دنو قبطان أنا وديار بانو هاي أنا دفاعي مامو كقبل كا iyo ka digmada berberaba maadaama aan ahay xildhibaan laga soo doortay digmada berbera isla markaana aan ahay gudoomiyaha gudida arrimaha bulshada ee golaha deegaanka berbera sidoo kale xildhibaanka warbaahintu wax ka waydiisay inuu kamid yahay dadkii u tartamay inay qaataan iskaraabka yaala haamaha kaydka shidaalka ee magaalada berbera isla markaana arinta ka hadlinaysa ay taatahay waxa uu sheegay inaanay jirin wax u diidaya inuu tartamo iibka iskaraabkaasi isla markaana uu kamid ahaa cid la siiyay iskaraab ma jirto saxaafadda waynu ku wada jirnaa bid baa la geliyey guddida qandaraasyada qaranka faafinaysay anigu waxaan ahay nin ganacsada haddii shirkada ganacsi baan leeyahay haddii aanu tartamayo wax iska ka hortaagaya ma jiraan laakiin cid la siiyeyba ma jirtee tartankii iyadoo ku jirta bay dowladdu hakisay waa la hakiyey cidina kumay tartamin tartanka waan ka qayb gelayaa maxay diidayaan waan ka qayb qaadanayaa waan adii imika la soo dhigana waan ka qayb qaadanayaa wixii diidayaana ma jiraan maxamed abdullahi soo fariiste star tv magaalada berbera